waqtigii iyagu howlaha shaqada u joogay gobolka sool ayaa saaka waxay kormeer ku tageen dugsiga boardingkeed magaalada aadha cadeeya duleedka magaalada laascaanood waqtigan uu weheliyey guddoomiyaha gobolka sool mudane maxamed faarax aadan iyo weliba ku-xigeenka duqa degmada laascaanood guddoomiyaha waxbarashada gobolka sool ayaa saaka reeryadii hore waxay kormeer ku tageen boardingka dugsiga boardingka ah ee dhowaan xukuumaddu ka hirgelisay magaalada aadha cadeeye odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi aadha cadeeye ayaa si ballaaran usoo dhaweeyey iyagoo ku wareejiyey dugsigaasi laakiin iskuulku muddo dhowr sanaha buu iska xidhnaa dee uuba sii qaraabayaa haddii aan wax lagu haddaan wax lagu qaban markaa iskuulka sidii loo socodsiin lahaa oo waxa ka dhimanna loo dhammaystiri lahaa sidaad awalba xil isaga saarteen way idinka sheegay inaad qoladii waxbarashadana wasaaraddii imanayso dee inaad xil iska saartaan baan idinka rajaynaynaa dugsigii waa inaa boolanka ahaa oo iyadaa dee mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolku iyo wasiirka wasaaradda nabadaynta gobollada baris jamhuuriyadda somaaliland iyo wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka sool iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda waxbarashada aad baan idinku soo dhaweynaa waana ku faraxsan lahay dugsigaka sida hore loo sheego mid aad iyo aad u qiimo badan jamhuuriyadda somaaliland waa ugu hambalyaynaa madaxweynaha ee wasaaradda maaliyadda loo dhisay haddaan cod cadeyn lahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa ugu shirnaqna ilaahay wasiir dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobollada bariga somaliland mudane cali maxamuud axmed cali sandulle ayaa isna dugsigaasi kusii wareejiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka sool waxaana uu sheegay in dugsigan laga bilaabo maanta ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay gacan ku-hayntiisa kala wareegtay deegaanka waxaa idinka muuqda idinkala tigino dadaal waxaa idinka muuqda inaad dee tacabkii aydaan khasaarin oo aad muddo gacanta ku haysteen waad ku mahadsantahay laakiin waxuu ahay doonaa dee ubadkiina anna waxaan islahayn ba markii boodhanka la galo haddii aydan ka dhigo halkanaa loo soo guuri doonaa marka insha allah ilaahay idinkii halkan waxaan ku soo wada soconaa wasaaraddii waxbarashada wasaaradda waxbarashadu dee gobol walba waxay ku leedahay wakiil tii wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabadh baa xugunta santam la yidhaahdo way dadaashay inantaasi waxaan umalaynayaa 112 iskuul inay tahay markii aanu baanay muddadii aanu kormeer ku jiray sool inay ka kooban tahay 112 iskuul baa furan waxaan gacanta ugu rajeynayaa wasaaradda waxbarashada wakiilkeedii oo ahay sujuwaha maxamuud bisigle iskuulkii maanta laga bilaabo la wareeg wixii ka dhiman iyo wixii arrina adoo wasaaraddaada la kaashanaya aanu diyaar kula nahay waa ku hadda guddoomiyaha gobolka sool mudane maxamed faarax aadan iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ayaa iyagu si isku mida uga hadlay dugsigaasi boardingka ah halkan saaka waxaan isugu nihi iskuulkan sidii loo dhaqaajin lahaa hawshiisa ee loo hawlgelin lahaa wasiirada gobolka madaxweynu soo diray oo dee meel walba faragelinayo meel walba doonaya dhaqaajiyaan ayaa ogaaday baahida meesha ka taagan sidaa awgeed bay wasiiradu u yahayn iskuulkii waa in la dhaqaajiya hawshiisi la galaa biirin maayo halkan saaka qalad badan baa ka muuqda oo aan dayacmin oo sidii loo dhisay runtii dee u dhisan sidaa laga warbixiyeyna halkan markii laga dhisayey deegaanka magaalooyinku dee waxay leeyihiin meelo ka baxsan oo halkana caasimadii dee gobolka sool magaalada dee aadha cadeeye waxay u jirtaa 12 kilometer dhowr iyo 30 kilometer goo jirtaa kama foga waa 30 kilometer oo kama foga oo cidda halkaa ka timaa dee halkan la keena waxay kaga baxsanaysaa dee inay garanaysaa suuqii iyo degdegnadi iyo wixii inaa kasoo fogaado arrinku uu qaybsan yahay waxna deegaanka laga doonaya oo inay iskuulkooda ilaashadaan oo waashmaanka ku filnaadaan oo dayaca ka ilaashadaan oo waxa ay ka ilaashadaan dadka deegaanka waa laga doonaya neefka ariga maanta la iibiyo ninka maanta ilmihiisa halkan keenay neef ari iibiyo bishii dee neefka arigii wuu ku filaanayaa marka dowladduna ay waxu raadisay wax laysku kabo labada laysu keeno dugsigan boardingka ayaa dhowaan xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland ay ka hirgelisay deegaanka aadha cadeeye ee duleedka magaalada laascaanood wabarqad cumar axmed telefishinka qaranka somaliland laascaanood